kulanti wacan daawadayaal waxaad kusoo dhawaatan warar wixii ugu dambeeyay xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan bariga dhexe halkan waa istoodiyaheyna magaalada muqdisho daawadayaal qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona golahii wasiirada ee xukuumadda iiraan waxa uu madaxweynaha wadankaasi uu horgeeyay baarlamaanka wadankaasi iiraan baraamijka ayaad ku daawan doontaan laba askari oo israa'iliyiin ah ayaa waxa ay ku dhaawacmeen gantaalo ayah kooxda xisbullah ay ku garaacday waqooyiga israeil barnaamijka ayaan idinkuugu soo gudbin doonaa warbixinada kale aad daawan doontaan waxaa kamid ah qoys labaatan qof ka koobnaah ayaa waxaa lagu dilay duqeyn ay israail ay ka geysatay magaalada gaza inta ugu badan magaalada gaza ciidamada israel waxaay amar ay ku bixiyeen in la faaruujiyo barnaamijka ayaan idinkuugu soo gudbin doonaa banaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqon doona cabdilfatax al siisi madaxweynaha dalka masar waxa uu sheegay in xamaas laga doonayo inay ka faa-iidaysato fursadan aanan marnaba soo maraynin ayna kula heshiinayso israeil barnaamijka ayaad ku daawan doontaan barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan idinku ugu soo gudbin doonaa daawadayaal wixii aragtihii fikrigaaraad inoo haysa waxaa nogula wadaagi doontaa qaybta hoose faallada ama kommantiga adigoo kasoo aragto dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona fadland nala joog inta muuqaalka uu dhammaanayo usii sheergaray saaxiibkaagaa si uu fikirkiisa iyo sidoo kale bahda doodaha nala wadaagaya uu qayb uga naqdo waa hagaag daawada soo dhawow waxaynu markaana eegi doonaa dhinaca iyo magaalada gaza ee dhulka reer falastiin duqeymo culus ayaa ka socda magaalada gaza iyadoona meela badan oo magaalada ka mid ah israil ay amar ay ku bixisay in laga doonayo in ay dadka ay isaga barakacaan haddii aynu fiirino maanta waxa uu gelaya dagaalka u dhexeeya dhinaca israel iyo kooxda xamas maalintii saddex boqol lix iyo tobanaad mas-uuliyiinta israel waxa ay shaaci ka qaadeen in inta ugu badan howlgalka milatary ee ka socday magaalada gaza ay soo gabagabeeyeen waxaa sidoo kale jirta ayaa la leeyahay xilligan israel in ay dooneyso inay u diyaargaroobeyso heshiiska maxabis iswadaarsiga ee dhex mari doona xamaas iyo sidoo kale israel dhinaca kale dhaqdhaqaaqa muqaawamada islaamiga ee xamaas ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in aysan doonayn ama diyaar aisun u ahayn inay heshiis ay la gasho isra-il dhaqdhaqaaq waxa ay ku eedeeyeen israel inay mar waliba caqabad iyo sidoo kale carqaladayso wada xaajoodka nabadda ee labada dhinac u dhaxeeya haddii wadahadalkaaan soo fadhiisano israel waxa ay bilaabeysa ay yidhahdeen kooxda xamaasa inay carqalad ama culays ay ku keento wada hadaladaasi sii socoshadoodii dhinaca kale xukuumadda washington waxa ay soo jeedisay in ay kala furfuri doonto dhammaan qodobada aad adag ee ku gidaaman in heshiis ay wada gaaraan dhinacyada israel iyo sidoo kale kooxda xamaas dhinaciyo daanta galbeed haddii aynu fiirino ciidamada israael ayaa qof falastiinia xiray iyo canugiisa kadib markii la tilmaamay in ay halkaasi ciidamadu howlgal ay ka sameeyeen gaar ahaan magaalada nabolis ee dhulka reer falastiin dhinacii lebnaan haddii aynu fiirino wariyaha kanaalka aljazeira ayaa waxa uu ku soo waramayaa in duqeyn culusa ay israa'il loogu geystay dhinacii magaalada jaliil ee waqooyiga israel kooxda xisbullah ee ka dagaalantay koonfurta wadankaasi lebnaan ayaa laba gantaal oo culculus waxay ku garacday deegaanada dhinaca waqooyiga israael halkaasi waxaa lagu soo waramayaa inay ku sugnaayeen askar farabadan oo ciidamada israaiila laba kamid a askarta israel ayaa waxaa soo gaartay dhaawac aada u khatar ah taa oo ay warbaahinta israil ay sheegeen in dulbaba lala cararay xisbitaalada ku yaala magaalada tal aafiiva لنا على كل وزارة دعاف مات لبنان أي واحد الشاعك قاضي إن هلقف أو دي يدي كأمة أول سعودي إسرائيل أي كواررتي كونفورتا أوضاع كاس لبنان. لنا على كل في رنا ورباهن تا إسرائيل واحد الشاعك قاضي إن سراكيشة إسرائيل أي أمر أي كوب حين دور جري أو كويا لا حد يجان لده لنا على كنفرت أوله إن أي استجبرك عن maadaama la tilmaamayo in gantaalada ay tuurayaan kooxda xisbullah aysan ahayn kuwa ay u dul qaadan karaan shacabka reer israel ee deegaanadaasi ka agrow gaar ahaan dhinaca waqooyiga isra-el israaiil waxa ay ka baqdin qabtaa in uu bilowdo duulaanka ayaa xisbullah ay uga aargudayso fu-aad shukri oo isagu ahaa sarkaal sare oo gantaalada u sameeya kooxda xisbullah kaasi oo la qaarijiyay maalintii la qaarijiyay madaxii xafiiska siyaasada ururka xamaas ismaaciil haniya oo lagu dilay magaalada teheraan ee caasimada wadanka iiraan daawad wixii aragtidaaday fikriyaaraad inoo heyso waxaynugula wadaagi doontaa qeybta hoose faalada ama commitiga adigoo kasoo aragti dhiiban doonaa warbixinada ugu dambeeyay ee gaza ka imaanaya markaan waxaynu eegi doonaa hdhinaca iyo dalkaasi iiraan madaxweynaha dalka iiraan mascuud basikyan ayaa maanta waxa uu horgeeyay xukuumaddiisa baarlamaanka wadankaasi madaxweynaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in waqtigaana la marayo ee dhaqaal xumida caalamka ay ka taagan tahay inuu ka doonayo baarlamaanka in ay meelmaryaan xubnaha golihiisa wasiirada ee xukuumadda wadankaasi madaxweynaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladiisu ay mar waliba igu taagan tahay difaacidda sharafka guud ee dalkaasi iiraan mar uu soo hadal qaaday khaarijiintai ismaaciil haniye madaxweynaha waxa uu tilmaamay in dowladda dalkaasi iiraan ay ka go-an tahay in ay mar uun iygu aarguddo shahiid ismaaciil haniya oo lagu qaarijiyay wadankaasi iiraan waqti uu ka qaybgalayay xafladii caleymasaarka ee madaxweynaha cusub ee wadankaasi mid ka mid a xildhibaanada sunniga ay ku jira baarlamaanka dalkaasi iiraan oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu si kulal ugu lhaleeciyay madaxweynaha dalkaasi iiraan in xildhibaanada suniyiintu aysan ku badnayn xildhibaanada amaba golaha wasiirada suniyiintu aysan ku badnayn golahiisa wasiirada waxuu shaaca ka qaaday xildhibaankaasi in madaxweynaha uu ka gaabsaday in sunniyiinta uu door firfircoona uu ka siiyo golaha wasiirada ee wadankaasi iiraan daawada wixai aragtay fikire araada inoo hays waxaana la wadaagi doontaa qeybta hoose e faallada ama commentiga adigoo arimaasay kasoo areegto dhiiban doona warbixino kale ayaa goordhowinoo soo socda balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayisiiamala idilkiisoo dhawaada uigiidawoaad u saraysa saaiibado balhooya dii murqo haduu socod kudhibayo dawada safa saaxiib nagaho ha siyaado orodku aasaxnaato kubada dawada safa saaxiib nagahoo sugana dawada saxana waxdarkeedsaa mediin wala siistaan jirindawada safa waa dawo dabiici ah una roor murqaxanuunka kalagoostyada dhabar xanuunka iyo wi lamiddaw karen h lana marsado jirka ayna qaadan karaandadawaayeeaaayu

maadaama iiraan ay hadda ay tahay mid u diyaargaroobaysa in duulaan xooggana ay ku qaaday israel ra-iisal wasaaraha israel benyamin netanyahu kama aamusi doonna ayuu yidhi gacmahana ma laaban doono mana sugi doono ilaa iiraan ay naga soo weerarto diyaargarow tii ugu weyneed ayaan sameyn doona ayuu yidhi waxaan xulafo ka raadin doonaa waddamada reer galbeedka isra-el waxa ay durbaba ay biloawday in ay u gacan haatiso wadamada faransiiska britain inkastoo dawladda maraykanka horey garab ay uga haysatay taa oo horay u haysatay in dowlada mareykanka u ballanqaaday inay ka difaaci doonto duulaan weliba ga yimaada dhinaca iyo dalka iiraan balse wadamada reer galbeedka sida faransiiska britain iyo jermany ayaanan iyagu ilaa hadda cadeynin mowqifkoodii haddii dowladda iiraan ay weerar ay ku qaado dhinaca isra'el in ay u jawaabi doonaan amaba ay ka difaaci doonaan israael amaba iiraan dowladahaasi bishii abriil ee lasoo dhaafay markii gantaalada ay ku garaacday dawladda iiraan dhinaca iyo israel waxa ay nidaamyadoodii heer difaaci yaala bariga dhexe ay cirka ay ku burburiyeen gantaaladii ka yimid dhinaca iyo dalkaasi iiraan iiraan isbahaysi wanaagsan waxa ay la leedahay wadamada ruushka iyo sidoo kale china inkastoo aanan la ogeyn sida ay u garabisaagi doonaan haddii uu dilaaco dagaalka udhexeeya israail iyo sidoo kale dowlada dalkaasi iiraan iraan sidoo kale waxaa kaalmo amaba taageero ay ka haysataa xuutiyiinta yemen sidoo kale xamaas iyo sidoo kale kooxda xisballa ee ka dagaalanta dalkaasi lebnaan kooxo kale oo shiica hubeysan ayaa jira oo ka dagaalamaya syriya iyo sidoo kale ciraaq kuwaasi oo la filaya ayaa la leeyahay haddii dagaalka uu qarxo in dhinaca syriya ay kasoo geli karaan dhinacai lebnaan si ay ugu biiraan dagaalka ka dhanka ah dowladda israel dowladda iiraan mar weliba waxa ay ku andaconaysaa amaba ay ku anjabaysaa in ay mar uun ay u argudi doonto ismaaciil haniya madaxii xafiiska siyaasada ee ururka xamaasa daawad aragtidaad waxaan ugula wdaagi doontaa qeybta hoose ee faallada ama commontiga waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixinno wixii xilligaane ka taagnaa guud ahaan caalamka iyo sidoo kale bariga dhexe taniyo kulanti dambe waxaa idin kaga tegayaa sida nabadgelyo